Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed oo muddooyinkii ugu dambeeyay xaaladda caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaraduhu ka aagaan ee Eagle International Airport, waxaana halkaasi kaga hortagay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland. Soo dhaweyn kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed, waxaana uu mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay xaaladdiisa caafimaad iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhaweyntiisa. Maxamed Kaahin Axmed oo horeyn madashaasi ka hadlay ayaa yidhi xubnaha golaha wasiirada, mas-uuliyiinta kale ee qaranka, waayeelka iyo odayaasha, jeneraalada, taliyayaasha ciidamada, asxaabta kale, mas-uuliyiinta wasaaradda daakhiliga ka socda iyo wasaaradaha kaleba, ota dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa si farxad leh, qalbi furan, walaalnimo ah, saaxiibtinimo ah, sida ballaadhan ee fiican ee aad halkan maanta airportka Hargeysa igu soo dhaweyseen. Odayaasha halkan yimina aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waad la socotaan caafimaad baan degdelka uga tegey, caafimaad qabna waan ku soo noqday, caafimaadkaygu aad buu u fiican yahay, in badan baa ila soo xidhiidhaysay, in badan baa iisoo ducaynaysay gobollada dalka iyo meel walba joogta. Ilaahay waxaan leeyahay ka baryayaa iyagana in Ilaahay ducadii uu ka aqbalay, in Ilaahay ajarkeeda iyo abaalkeedaba uu siiyo dadka guud ahaan madaxweynaha, wasiirada iyo asxaabta kale iyo ehel iyo qaraababa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Si aad iyo aad fiican bay ila socdeen, si aad iyo aad fiican bay igu soo duceeyeen. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waan idinkana waxaan idinku bashaareynaya waan caafimaad qabaa, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Idinkana Ilaahay waxaan idinka baryayaa intii iisoo ducaysay, intii ila soo hadashaba, in Ilaahay caafimaadka idiin siyaadiyo, idinka iyo ehelkiina iyo qaraabadiina.